waxaa sharaf weyn noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan cali khayre uu noogu yimaado meeshan goobtan oo laba ujeedaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Kow, inuu dhagax dhigo maantay warshad weyn oo soo saari doonta dhammaan dharka ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed. Labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshaddii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulukeetiga, interloga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wuxuu dhan oo ciidanka asluubta soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ayan u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama waxsoosaarkeedii qayb ka mid a lagu dayactiraya dalkii oo lagu sameynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhexadhigga maanta uu sameeyey. Warshaddan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba. Hase yeeshee muddo dhowr sano ah laga soo bilaabo 2016 ayay qaarna iska yaaleen, qaarna howlgab ahaayeen. Saas daraaddeed baa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go-aamiyeen ciidanka asluubta soomaaliyeed inuu gacanta ku qabto, dibna u kiciyo, wixii dhismo u baahana dib u dhiso. Saas awgeed baanu tii dhisnaydna howlgelinay, tan cusubna maanta uu ra-iisul wasaaruhu u dhex dhigay oon doonayno ugu dambeyn bilowga sanadka soo socda inay dharka ciidanka soo saaradiisa bilowda hadda.